haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansiin media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe share gumbeelka furo daawo warkii ugu dambeeyey xogog isdaba jooga ka soo baxaya axmed madoobe iyo wasiir jireen oo gaaray go'aan ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan gobolka gedo islamarkaasina ay hubkii dhaheen aruursada ciidamada jubbaland madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa wada qorshe dagaal culus looga qaaday goobaha ay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya kaga sugan yihiin gobolka gedo islamarkaasina ay doonayaan gebi ahaanba halkaasi cagta mariyaan ay dib ugu celiyaan axmed madoobe iyo wasiir jiran oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla go'aansaday in duulaanka qorshaysan lagu qaado degmooyinka ay gobolka gedo ka mid yihiin ay ka fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka soomaaliya dibna loogu xiliyo gacanta maamulka jubbaland islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ee halkaasi ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay aada u qabsatay gobolka gedo ha u badnaadaan beled xaabo islamarkaasina hor fadhiyaan inkastaba ha ahaatee axmed madoobe iyo jiran oo dagaal ku baaqay waxaa hadda wajahaysaa labo cadow midkood waa saaxiibkeen hore midna waa cadowgeena koowaad ee al-shabaab marka dadaallo badan oo aan samaynay dabadeed waxaan go'aan ku gaarnay in dagaal la galo maadaama dowladda ay kordhisay ciidanka ay kasoo dejinayso gobolka gedo alleha idin guuleeyo ee adkaysta difaaca deegaanada jubbaland ayuu yidhi axmed madoobe oo khadka telefoonka kula hadlay ciidamo badan oo horkacaya wasiir jaran oo ku sugan duleedka beled xaawo islamarkaasina diyaar u yihiin inay cagta mariyaan ciidamada federaalka soomaaliya xiisada iyo saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa degmada beled xaawo oo ku dhow xadka kenya iyo soomaaliya xadkaasi oo in muddo ah muran ka wada taagnaay maadaama mandheera lagu sheegay inuu jaran joogo waxaana ciidamada dowladda federaalka oo hubaysan ee buux dhaafiyeen magaaladaasi islamarkaasina ayagoo diyaar u ah inay maamulka jubbaland halkaasi ay kasii wada saaraan wasiirjananna ay soo qabtaan wasiir janan iyo ciidamo uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku sugan duleedka beled xaawo ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwa oo doonaya inay qabsadaan degmadaasi islamarkaasina gebi ahaan ay gacan ku hand ku hayaan si kastaba ahaatee xiisadan ayaa kasii daraysa maalmihii ugu dambeysay imankana dowladda federaalka soomaaliya wax war ee maysan kasoo saarin waxaana macquul ah inay madaxda sare ee arrintani gadaal ka riixayaan islamarkaasina ku faraxsan yihiin sida wararkeenay hore aan kusoo tabinabo maamulkii axmed madoobe ayaa la doonayaa in la dabagediyo islamarkaasina maamul madaxweyne farmaajo aqoonsan yahay halkaasi lasoo suro dhinaca kale madaxweyne farmaajo iyo muuse biixi oo kulan folkafool ah ku yeeshay addis ababa islamarkaasina warar xasaasiya kasoo baxaya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi ayaa markii ugu horreysay kulan folkafool ah ku yeeshay magaalada addis ababa ee dalka itoobiya sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo madaxtooyada soomaaliya kulankan ayaa waxaa ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed waxaana wararku sheegayaa in farmaajo iyo muuse biixi uu kulankoodii qaatay muddo saacado ku dhow islamarkaasina ay imanka lasoo saarin war saxaafadeed lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo natiijada kasoo baxday kulankan mana jiro war labada dhinac ay kasoo saareen ilaa iminka madaxweynaha farmaajo ayaa addis ababa u tegay ka qaybgalka shirka madaxeedka midowda afrika ee shalay halkaasi ka furmay iyadoo madaxweyne muuse biixina uu halkaasi gaaray si uu kulamo kula yeesho madaxda itoobiya iyo afrikada kale mana cadda in kulankooda uu horay u qorshaysnaa iyo in kale si kastaba ha ahaatee waxaa hubaalah haddii halkaasi hor fadhiistaan in wax uun ay kasoo baxayaan ama ay isdagaalaan ama ay isfahmi waayaan ama ay wax ku heshiiyaan dhinaca kale maamulka puntland oo ka hortimid sharcigii uu saxiixay madaxweyne farmaajo ee una digtay shirkada caalami ah sharcigaasi oo ahaa sharcigii batroolka ee madaxweyne farmaajo uu saxiixay islamarkaasina la sheegaya inuu tuhono waaweyn ku jiraan maamulka puntland ayaa ka hor yimid sharciga batroolka soomaaliya ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo qoraal kasoo baxay madaxtooyada puntland ayaa lagu sheegay in sharcigani uu ku jiro qodobo kasoo horjeeda dastuurka qaranka iyo hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey ilaa laga saarayana aysan qayb ka noqon doonin fulintiisa ayaa layidhi qodobada puntland ay xustay ayaa waxaa ka mid ah qodobka 44-aad ee dastuurka ee ka hadlayay qaybiska khayraadka dalka kaasi oo dhigayay inay ka wada hadlaan dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka soomaaliya puntland waxay sheegtay in sharciga uu sidoo kale ka hor imaanaya qodobada 4-aad, 5-aad, 8-aad, 8-aad, 8-aad iyo 142-aad ee dastuurka dalka kumeelgaarka ee u yaallo dowladda ama maamulka puntland ayaa shirkadaha caalamiga ah ee daneeya inay sahmiyaan islamarkaasina maalgashtaan shidaalka soomaaliya ugu digtay inay ku howlgalaan sharcigan waxayna u sheegeen inay ka fogaadaan islamarkaasina digniin halis kasoo saaraan
si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ma aqbali doontaa arinta ah in ay budlandiinto inay diiddo sharcigii uu saxiixay madaxweyne farmaajo mise taasi waxa weeyaan kuwa bii kama dhibcaan oo arrinta way sii soconaysaa si kastaba ha ahaatee haddii shidaalkaasi la sahmiyo islamarkaasina qandara askarleyda ay qaataan shidaalka shirkadaha waxaa halkaasi soo baxaya dowladda federaalka soomaaliya in halkaasi faa'iido badan ay ka heli doonto islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ama dhallinyarada soomaaliyeed ay shaqooyin aad u fara badan ka heli doonaan halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlanaa halka muqdisho iyo al-shabaab oo bilowday naqshad cusub isla markaasina guryaha madaxtooyada u dhadhow ay ka qaadayaan canshuurta ugu badneed abad kadib markii ay maalmaha soo cabdeen shacabka soomaaliyeed sidoo kale meelaha ay dowladda federaalka soomaaliya ku xoogan tahay ayaa guryaha al-shabaab inay uga galaan canshuur ka qaadayaan isla markaasina ay dhahayaan haddii aadan dhiibinaha tallaabo cad ayaa nagala qaadaya si kastaba ahaatee dowladda ayaa wax ka qaban waysay maadaama arrintaasi ay iminka soo baxday arrintaasi oo cabsi weyn ku abuurtay ummadda soomaaliyeed ayaa iminka waxaa soo baxaya fadeexadaasi amni darada xataa waxaa laleeyahay guryaha u dhadhow filla soomaaliya ayaa laga qaadaya al-shabaab ayaa waxay bilaabeen inay canshuur ka qaadaan guryaha ku yaalla muqdisho taas oo hore loo sheegay dadkana warqado ogeysiis ah loo qaybiyay isla markaasina ay maanta warbaahinada intooda badan ay sheegayaan dhowr bil ka hor ayay ahayd tani ayay bilaabatay balse waxay hadda muuqataa in dadka qaar ay ku baraarugeen isla markaasina halkii guryo badan hore looga qaadi jiray ayaa iminka waxaa soo baxay in xaafadihii fara badan ma laga qaaday bishii lasoo dhaafay dad amnigooda u cabsanaya inay cod warbaahinta siiyaan waxay xaqiijiyeen in bishii dhammaatay ay bixiyeen lacag canshuur ah guryahoodana laga qaaday islamarkaasina warbaahinada qaar ay waraysi caadi siiyeen islamarkaasina ay diideen in codkooda la baahiyo ama warbaahinada lagu baahiyo waxay sheegeen in dad loo soo diray ay weydiiyeen lacagta waana ay kala duwan yihiin guryaha dhaqaalaha laga rabo sida jiingadaha sarta ama dabaqa islamarkaasina way kala sorayaan laba bil ka hor ayay ahayd markii calansirada media oo tiriyey in halkaasi guryaha canshuur ay ka qaadaan dadka soomaaliyeed ee shacabka ah al-shabaab islamarkaasina ugu goodiyaan haddii ay dhiibi waayaanne halkaasi cabsi xooggan ay wajahayaan xitaa waxaa lacagta canshuurta laga qaadaa sida wararka lagu sheegay guryaha ku yaalla aagga dowladda soomaaliya ay ku xoog badan tahay ama aada ugu taliso sida xamarweyne xamarjajab waaberi hodan iyo guryaha ku dhow madaxtooyada filla soomaaliya ayaa warbaahinta lagu yidhi waxay al-shabaab sheegeen inay awood ahaan muqdisho dowladda ka celin karin oo ay waxay doonaan ka fulidaan islamarkaasina meel alla meesha rabaan canshuur ay ka qaadan karaan sida degata magaalada muqdisho ayaa warbixin ay al-shabaab horaamihii sanadkii lasoo dhaafay ay sheegeen waxay al-shabaab sheegeen inay awood ahaan muqdisho ay dowladda ka celin karin sidai hore u sheegtabo dhacdadii ugu dambeysay ayay al-shabaab faafiyeen ayaa ahayd inay maxkamadda gobolka banaadir ay xukun xadsino ah ku oofiyeen laba qof oo gogol dhaaf sameeyey gudaha magaalada muqdisho taas ayaa sheegaysa awoodda shabaabka ay ku leeyihiin magaalada muqdisho lama dhayalsan karo lama iska indhatari karo ayuu la leeyahay dadka ugu badan ee siyaasiyiinta aqoonyahanada ummadda soomaaliyeed ayaa caddaynaya in magaalada muqdisho ay shabaabku xoog badan tahay haddaba daawade adigoo haddaa aaminsanayn dadka amnigii soo qabtay islamarkaasina in muddo ah amniga ka shaqaynayay dowladdana kasoo tirsanaa ayaa waxa ay leeyihiin al-shabaab waa ay ku xoogan yihiin magaalada muqdisho dhinaca kale wasiir khadiija oo ka hor timid mas-uuliyiin rabay inay guryo ka dhistaan garoonka magaalada muqdisho ee ugu caansan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliya khadiija maxamed diiriye oo warbaahinta la hadashay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan dhismaha garoonka kubadda cagta ee stadio muqdisho oo maanta la sheegay in halkaasi rooga la fidinayo islamarkaasina gebagabo uu mariyo khadiija diiriye ayaa sheegtay inay jiraan xubno mas-uuliyiin sarsare ah oo doonaya inay si gaar ah ugu faa'iidaystaan dhismaha garoonka islamarkaasina ay dhistaan halkaasina ganacsi ay si gaar ah u sameeyaan sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in aysan aqbali doonin in guryo laga dhiso dhulka garoonka oo loogu talagalay in lagu hormariyo ciyaaraha dalka islamarkaasina ay doonayaan dadka madaxda ah inay halkaasi ka dhigtaan guryo ganacsi anigoo ka wasiir ahaan goos dhammaan xiriirka ciyaaraha kala duwan ee hoostaga goos ayay tiri iyo badweynta bahweynta isboortiga soomaaliyeed marnaba ma aqbali doona in dhulka garoonka muqdisho laga dhex dhiso guryo ayay tiri wasiir khadiija maxamed diiriye oo aan gambanin islamarkaasina wax waliba ay aragta ay afkasha ka sheegto ugu dambeyntii waxa ay wax lala yaabo ku tilmaamtay damaca shakhsiyaadkaasi iyadoo sheegtay in xitaa ay garan waayeen wixii ay ka xishoodeen jabhadihii dalka soo mariya hogaamiyaashii qabqablayaashii oo iminka ay garanayaan in garoonkii ummadda soomaaliyeed ka dhexeeyey ay doonayaan inay guryo ganacsi ama si gooni loo leeyahay ay ka dhistaan
waxay tiri waa wixii 30 sano ee la soo dhaafay ay ka xishoodeen jabhadihii iyo hoggaamiyi kooxeedyadii soo maray dalka ayay hadalkeeda ku soo gabagabeysay wasiirad Khadiijo. Stadium Muqdisho oo ah garoon weyn ayaa in muddo ah burbursana waxaana saameyn ku yeeshay dagaaladii sokeeya ee dalka ka dhacay. Haatanna waxaa ku socda dib u habeyn aad u ballaaran kaasoo maraya meel gabagaba ah sida ay xaqiijisay wasaaradda cayaaraha, isla markaasina maanta warbaahinta ama Facebook-eeda gaarka ah lagu arkay wasiirad Khadiijo oo roogii soo sawirtay isla markaasina iminka lacaga dhigayo. Si kastaba ha ahaatee, garoonkan magaalada Muqdisho ayaa haddii la gabagabeeyo wuxuu noqonayaa garoon casri ah isla markaasina halkii dowladdeena Soomaaliya ciyaaryahanada qaranka ay dalalka kale ku marti qaadi jireen iminka ayaga ayaa loo imaanayaa. Tusaale, haddii Tansaaniya ama Uganda ama Kenya ciyaarahooda ay la kulmayaan waxaa ku dheeli jireen guryahooda ama Jabuuti ayay martigeli jireen. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayada haddii ay arrintaas soo gasho ay garoonka la gabagabeeyo ciyaaraha qaranka Soomaaliya ayaga ayaa loo imaanayaa oo garoonka Stadium Muqdisho ayaa loo imaanayaa, taasina waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.